خلاداتك باريستا سوحا كمي ده باريستا أوغانستان ده شرعيقة تدوبه هاي أدود أو كمي ده هاي سقال يتوبنك هاي أدود إيه آن بارني ملاحين قرشها إيبك سند لها تاسو لدكو أشرعيقة إيبك قرنك شرع اللمبر لبي لباتن لوكون توني له لابو مامولك وزارة مالية ده أيان دغن قلين حركة إيه براع مامولك هانتيد دولود ده سوماليا سيدو كرانا واحا أنجرين ديوان كمي ده سن ee hantida dawladda federaalka Soomaaliya oo dhameystira wadarta khaladaadka baarista iyo dabagalka macluumaadyada lagu sameeyay waxa lagu ogaaday ama ay gaareen 58 khalad waxa ayna kala yihiin hubinta aaladda guud oo lagu helay 28 khalad hubinta aaladda ama application control oo lagu helay 19 khalad hubinta amniga xogta oo lagu helay 3 khalad sii socoshada howlaha oo lagu helay 8 khalad heerarka qataraha khaladaadka aan soo sheegney waxay kala yihiin 800% waa kuwa heerka qatartoodu hooseeyo 19% waa kuwa heerka qatartoodu dhadhaxaadka yahay 73% waa kuwa heerka qatartoodu sarreeyso mashruucan oo loo qorsheeyay horumarinta jidadka dowlad goboleedyada Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabeelle, Jubaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed ayna ka faa'iideysanayaan magaalooyin ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya sida Borama ayaa la kulmay caqabado ay ka mid yihiin dib u dhaca shaqaaleynta xirfadlayaasha, bixinta heshiisyada maalgelineed, dhisidda kooxda fulinta iyo dejinta nidaamka howlgelinta taas oo sababtay in muddo ku dhow 5 sano uusan xaqiijin ujeedooyinkii loo dejiyay mashruucan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laba heshiis oo dheef wadaag ah la gashay labada shirkadood ee kala ah Fafori LLC oo maamusha garoonka caalamiga ah ee Aden Cadde International Airport iyo Albayrak oo maamusha dekedda Xamar. Haddaba, si waafaqsan qodobka 12.2.2 xarfaha A iyo B ee qandaraaska dheefudaaga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay shirkadda Fafori LLC ayaa dhigaya in adeeg bixiyuhu oo loola jeedo Fafori uu u soo gudbiyo dowladda warbixin soo martay baaris hanti dhowr madax bannaan ugu dambeyn muddo 9 maalmood ah kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba. Sidoo kale, qodobka 12.2 farqadda 12.2.3 ee heshiiska dheef wadaaga ee dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda Albayrak ayaa dhigaya in maamulka shirkaddu oo loola jeedo shirkadda Albayrak uu xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya u soo gudbiyo warbixin soo martay baaris hanti dhowr madax bannaan 4 bil gudahood marka uu dhammaado sanad qandaraaseed walba. Si waafaqsan heshiisyada dheef wadaaga ee dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha Fafori LLC iyo Albayrak, waxa ay dowladdu xaq u leedahay inay hesho 25% dakhliga ay qabato shirkadda Fafori LLC iyo 26.17 dakhliga ay qabato shirkadda Albayrak. Hase ahaatee, sida uu xaqiijiyay xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, labada shirkadood midoodna lama wadaagin warbixinadooda maaliyadeed oo soo maray baaris hanti dhowr oo madax bannaan si loo caddeeyo loona ogaado dhab ahaan cadadka saamiga lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelanayso. Sidaas darteed, maadaama shirkadaha Albayrak iyo Fafori ay jabiyeen kuna xad gudbeen heshiiska dheef wadaaga ah ee ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, isla markaana aysan u soo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeed soo martay baaris hanti dhowr madax bannaan ugu dambeyn muddada ku cad qandaraasyada kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba, sidaas awgeed xafiiska hanti dhowrka guud uma suura gelin
إنو سي مدح بنان أحقيتيو إن قد مدى ليفداق أه أو دن صدن يعفر مليان لابا بقول لحدن يكو كون سدح بقول تدواتن يكو دولار أي تهي متسي لاب أه لو حسابي لونا هنت دوري مركا لفيريو عدد كدخلق أي لابدا شركات قبتين يساميق ليفداق أه دولة الصومالية وغسو آذي دخلق أس ما دام أي لابدو ذوبا si joogta ah u jabinayeen uguna had gudbayeen heshiisyada ay kula jiraan dawladda Soomaaliya dakhli labo dakhli ay qabteen saddex safaaradood qunsuliyad guud iyo laba hay'adood ayaa lagu isticmaalay isla goobtii lagu qabtay ka hor inta aan lagu shubin qasnada dhexe ee dawladda sidoo kalena aan lagu muujin warbixin maaliyadeedka uu soo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud intaasi waa warbixinta maaliyadeed ama xisaab xirka midda labaad waa warbixinta baarista hoggaansanaanta sharciga hay'adaha lagu sameeyay baarista hoggaansanaanta sharciga ee sanadka 2023 waa 19 hay'adood oo ka mid ah hay'adaha dawladda wadarta qaladaadka lagu ogaaday baarista hoggaansanaanta sharcigu waa 133 qalad wadarta miisaaniyadda dawladda federaalka ee Soomaaliya ee sanadkii tagay ee 2023 waxa ay ahayd 917 milyan 267,241 dollar wadarta miisaaniyadda 19 hay'adood ee aan baarnay waxa ay ahayd 735 milyan 668,680 dollar taas oo u dhigan ama u dhiganta 180% miisaaniyadda guud ee dawladda federaalka Soomaaliya ee sanadkii tagay ee 2023 hadaba si kooban wadarta miisaaniyadda hay'adaha maray baarista hoggaansanaanta sharciga sanadka 2023 waa 735 milyan 668,680 oo u dhigan 180% miisaaniyadda guud ee dawladda. Khaladaadka baaristaas waxaa ka mid ah baarista hoggaansanaanta sharciga 7 hay'adood oo ka mid ah 19 hay'adood ee aan baarnay ma lahayn qorshaha iibka sanadlaha ah taasoo lid ku ah sharciga iibka qaranka sharci lambar 22/2016. Labo, maamulka wasaaradda maaliyadda ayaan dhaqan gelin xeerka iyo habraaca maamulka hantida dawladda Soomaaliya sidoo kalena waxa aan jirin diiwaan ka midaysan ee hantida dawladda federaalka Soomaaliya oo dhammaystira 9 hay'adood oo ka mid ah kuwa sanadkan maray baarista hoggaansanaanta sharciga ayaa fuliyay adeegyo kala duwan oo dawladda federaalka Soomaaliya uu dakhli uga soo xarooda balse dhammaan khidmadaha adeegyada ama tariifka ma uusan goyn ma jaangooyin wasiirka wasaaradda maaliyadda oo sharciga maaraynta maaliyadda guud uu siinayo awooddaas jaangooynta taariifka ama khidmadaha adeegyada 10 ka mid ah hay'adihii lagu sameeyay baarista hoggaansanaanta sharciga ee sanadka 2023 ayaa furtay 24 account bangi gaar loo leeyahay iyaga oo aan wax ogolaansho iyo ansixin ka haysan xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda taasi oo ka hor imaaneysa sharciga maaraynta maaliyadda guud ee 2019. Golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaan bixin ruqsadaha mihnadlayaasha caafimaad ee muwaadiniinta iyo shisheeyaha kana howlgala xarumaha caafimaadka dalka iyaga oo sidoo kale aan hubin tayada xarumaha caafimaadka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay taas oo baal marsan sharciga golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka sharci lambar 31 November 2020. 6 wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan sameyn ama dhisin guddiga qiimeynta shaqaalaha ajaanibta ama shisheeyaha si waafaqsan qodobka 18 ee sharciga shaqa qorista shaqaalaha shisheeyaha sharci lambar 10/2015. 7 heshiiska mashruuca kaabayaasha wadooyinka oo u dhexeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo bangiga horumarinta Afrika ee FDB oo lacagtiisu dhan tahay 60 milyan oo yuuro
ayaan la bilaabin fulintiisa ilaa iyo markii heshiiska la saxiixay maanta oo kale 27 agoosto 2019 iyada oo mashruucu ku eg yahay 31 November 2025 mashruucan oo loo qorsheeyay horumarinta jidadka dowlad goboleedyada Soomaaliya sida Galmudug Hirshabeelle Jubaland Puntland iyo Koonfur Galbeed ayna ka faa'iideysanayaan magaalooyin ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya sida Borama ayaa la kulmay caqabado ay ka mid yihiin dib u dhaca shaqaaleynta xirfadlayaasha bixinta heshiisyada maalgelineed dhisidda kooxda fulinta iyo dejinta nidaamka howlgelidda taas oo sababtay in muddo ku dhow 5 sano uusan xaqiijin ujeedooyinkii loo dejiyey mashruuca aniga oo uga mahadcelinaya wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta sida faahfaahsan ee ay ula wadaagtay xafiiska hantidowrka guud caqabadaha keenay dib u dhaca dhaqangalka heshiiska mashruuca kaabayaasha wadooyinka haddana fulin la'aanta heshiiska mashruucan RIP waxa ay horseeday dib u dhaca qiimeynta iyo dayactirka 627 kiilomitir oo jidad ah una kala qaybsan 5 dowlad goboleed iyo magaalooyin ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya fulinta mashruuca ayaa muhiimad gaar ahaaneed u leh isku xirka magaalooyinka wax soo saarka iyo ganacsiga 8 wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaan hirgelin nidaamka kaydka xogta ama database system ee hubka gaarka loo leeyahay wasaaradda amniga guduhu ma sameynin nidaam iyo habraac lagu maamulo bixinta shatiga hubka iyo dabagalka hubka gaarka loo leeyahay si waafaqsan qodobka 24 tirsiyadiisa 1 iyo 2 ee sharciga dhowrista xogta dadweynaha sharci lambar 5/2023 iyo qodobka 6 tirsiga 2 ee hanaanka caalamiga ah ee xakamaynta hubka fudud. Warbixinta 3 waa warbixinta baarista waxqabadka ama performance audit oo sanadkii 1 uu soo saaray xafiisku laga soo bilaabo 1960 ilaa hadda. Baarista waxqabadka ee mashruuca ka soo kabashada xasaradaha ee Soomaaliya ama SCRP mashruuca ka soo kabashada xasaradaha Soomaaliya waa hindise ujeedkiisu yahay ka soo kabashada dhibaatooyinka fatahaadaha iyo abaaraha ee Soomaaliya waana mashruuc uu bangiga adduunku ku maalgeliyey lacag dhan 187.5 milyan oo dollar mashruuca waxa uu bilowday 2020 waxa uuna dhammaan doonaa haddii la idmo 2025 mashruucan oo ka kooban 6 qaybood waxaan ka qaadanay qaybta 3aad C oo aan ku sameynay baarista waxqabadka waxaana loogu talagalay qaybtaas la tacaalida fatahaadaha iyo dayactirka jiinka webiyada iyadoo loo qoondeeyey lacag dhan 12.6 milyan. Baarista waxqabadka ee mashruuca Biyoole. Mashruuca Biyoole waa hindise ujeedkiisu yahay xoojinta adeegyada biyaha ee bulshada Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada iyo beeralayda. Bangiga Adduunku waxa uu mashruucan ku maalgeliyey lacag dhan 24 milyan. Natiijada ka soo baxday baarista waxqabadka ee 2 mashruuc oo wax ku ool ah waxaan la wadaagnay wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha oo ah wasaaradaha hoggaamiya mashaariicdan isla markaana ay qayb ka yihiin wasaarado kale oo isugu jira 2 heer ee dowladda. Warbixinta 4aad waa warbixinta baarista nidaamyada macluumaadka tiknoolajiyadda. Xafiiska hantidhowrka guud waxa uu baaris iyo dabagal ku sameeyey qayb ka mid ah nidaamyada tiknoolajiyadeed ee dowladda Soomaaliya sida nidaamka aruurinta canshuuraha furdada, nidaamka ururinta dakhliga iyo dabagalka baarista nidaamka maaraynta xogta maaliyadda guud ee dowladda. Nidaamyadan tiknoolajiyadeed waxa ay dowr muhiim ah ka qaataan fududeynta adeegyada dowladda ay u hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed sidaas darteed waxaa lagama maarmaan ah in la isku halayn karo howlaha lagu qabanayo iyo badqabka xogta nidaamyada.
ودرت خلدات كبارستا يدبقلك معلومات إذا الجسم يجي وحلقو أجاذي أما إيجارينشن يسديت خلط وح أين كليهين هو بنت آلدة هو بنت جود هو بنت آلدة جود اللجو هلا يسديت يلواتن خلط هو بنت آلدة أما أبليكيشن كنترول اللجو هلا يسجل التمن خلط هو بنت أمن جو حكت اللجو هلا يصدق خلط سيست عشده هولها أو لغوها لي سديد خلط. هيرك قطرها خلدات عن صوش يجني وحاي كليهين سديد بقول كيبا وقوة هيرك قطر توده هو سيو. سجالي تمام بقول كيبا وقوة هيرك قطر توده لحد كي هاي. تدواتني سدح بقول كيبا وقوة هيرك قطر توده سرريس. وربحنت أودن بيسة وورب أشنات وربحنت باريست جاركة. وحلا باري سدح سفاردوت هل قنصليات جود إيه هل إرجو خلدات جوا وين الجو أجدين وح كمدة سفاردها إرجدة إيه قنصليات لا باري أيه أروري دخل دن لوا مليون تضاب بقول يسجاشن كون يدا أو عن الهير جرين حركة تريفة مديسن سفاردها إرجدة إيه قنصليات لا باري أيه دياري سون جود بين حساب حركة سنة لها أه أما ورب حنت ماليديت دخل يا روريان بحالة بقول مليون لح بقول يلا بعدين كم دخل يا روريان سفارة ذها يرجد لباري أي يكون استعمالين إسلك جواب تكهر أنت عن الوش من قصنا ده دولد كنانتك وقدام بين وحاسي كوبان ولا وذا جيا وربحنا ذا باريست جاركة حفيز كهنتلك وجود و اسلا سند كان سوغ بجبيي كواس او ددوينها اي ورباهينتا للا وداغي دونا هدي الله ادمو وربحينا داس او كوبان تدو وربحين هانت دوريسيد ايا كلا اه باريست غاركا اه غوبل كبنادر او كسابسن معمولود دا شقالها باريست غاركا اه قدغ شقالها رايدكا باريست غاركا اه هشيسيدا هاي ادى دوليستا باريست غاركا اه هشيسكا هاي ادى دوليستا رايدكا iy shirkadda sahal service barista gaarka ah ee safaaradaheena safaaradeena iyo qunsuliyadeena isu taga imaraadka carabta barista gaarka ah ee heshiisada dhaqan galka ah ee kireynta hantida dawladda barista gaarka ah ee heshiisada dheef wadaaga ah ee dawladdu kula jirto shirkadda shirkadaha faafori iyo dakale barista gaarka ah ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo laga baaray arrimaha maamulka xajka iyo umrada hirgelinta warbixinada baaritaanada gaarka ah waxa ay ku dhisan tahay qodobka 7aad ee sharciiga xafiiska hantidowrka guud ujeedada ka dambeysa fulinta hantidowrista gaarka ah waa xaqiijinta waxtarka soo saarista baaritaanada gaarka ah kuwaas oo madaxda iyo saraakiisha idman ee hay'adaha dawladda ku caawinaya arrimaha ay ka midka yihiin dabool qaadida qaladaadka maaliyadeed xatooyada qiyaanada iyo ku taqrifalka hantida iy lacagta cadaanka ah ee dawladda hubinta in dhamaan go'aanada maamul kuwa dakhli iyo kuwa qarashba iyo dhamaan hay'adaha dawladdu ay u hoggaansan yihiin sharciga qaraarada xeerarka iyo siyaasadaha dhaqangalka ah dhirigelinta maalgashiga iyo dhisidda kalsoonida taageerayaasha dhaqaale ee dawladda aqoonsiga iyo xadeynta meelaha ay ka jirto taagdarida iyo fursadaha yareynta qarashka laga maarmi karo hubinta horumarka kormeerka gudaha hay'adaha dawladda iyo xaqiijinta dhaqangalka habraacyada hawsha hay'adaha dawladeed iyo xoojinta maareynta maaliyadda guud ee dawladda isbitaalka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 100% konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka caasimada